وايدين سلامي ولا لي خالي وما البعدون كجوكتي سود وهذا أو لا شيء نسمير السمن ما انتو حلو صعدا انت لو صعدا ما انتو حلو صعدا اسبتال كاو صعدا حتى انو قروك جوغو وايدين دو فيديو حيو صعدا عدا انو سي ديگن اجرن جرد انا ايدين صعدو ما المهان حق دا ويگان اسكحانو سنهي مضحا مضحانون ولي ما اركن مضحا تا كرمو قاد كر الماع انتم وكرسي كري يا الله يا نفت روتين حتى مرمر إنه كسور رح طور مانا أنا أسأت كيس راي وقم حالدها كنيني وحس إنا عب كنيني حتى وحما يقطر راي كنيني هرد عب كنيني مضح دجي عب مضح حنون عب حاكو ده مضح حالي قال يسود عي إلا إنه يعافي مركا هاد بارتان قود أربا إنا سو سميو أسبتال كأذو إن إن شاء الله أسلا سعونا إلا يعاف ماتك هايا إلا هايا عافيو إذن كان سو يسود عي بيكوس أنا وي أضغط هاي إن أسبتال تغو أما محالة ده يعني ده حنون دريما حنون بابي إسكعبا بي بدن عبا أوكي إسكنو خجر لكن هاد هال ويك ويك وهال إسبوع ولي ما أركن ما ده حنسا إلا هاد نيقم بحنا عادك إذن سارة مارك إن شاء الله إلهي عاف ما تكهايو إلهي عاف ما ده إسيو أسبتال كان إماضي أسبتال كان الله يسا إماضي marka dhigi aliga qaadaya hada dhigi guuda liga qaadaya marka insha Allah wixii markaas hadii xanuun jiraan in kale toola arka lagu dhahay soo kororobi inoo iga qaadana fanaanada ay u jirta xadhay ariri u tahay marka gacanta dhigi aliga qaadaya hada ikraana isla socono wili ida xoog iyo soo wada sidii sibax isbitaalka aad shalay maanta daraad hayle dahay ba iska sii socda xisdhaa madax xanuun leh asaka baxa maskaxdu waxa u maleysa say ii xanuuneyso qoorta madaxa indhaha war iftiinka way dhibaa hadalka ilmaha way dhibaa waxa u maleysa inaa dhegta li dhaweynayo yacni mikrofoon ligu adimayo maleysa ligu qaylinayo marka waayaabanahay madax xanuun saan ahayn maogi madaxanuhu waa iska jira waa qabi jiray mid oo laba maalin hadaa jawi degsado telefoonka iska dhaafo oo hadalka badan iska dhaafo maskaxda aad dijiyo oo igu bix jiray laakiin kan oo kale tamidicin markii ilaahay dambi dhaafa iga dhigo shalay walaahi lix saac waa soo jeedaa oo muhurday laakiin waa jiifa oo dhulka iska walaa marka ilmiga quraac uma kirin lix saac ee naqatay calosha ee horta xadaas miroysa aan tarla ma ku noqoto soo kacbal wax nafis geliyo wax sameeso marka muuqaala shalay duubay aa idid gareen iyo waxa ay hadda soo geliya dan kana rabaana isbitaalka imaad inay soo geliyo ilaa idiisto ilmaha walaashay waa ay habreysta oo ah ee naxariisin oo in Allah insha Allah suur suur iyo badiyan marka cabdi ilu duray iyo arkayeen marka hadan waa kanay pressure-ka liga baaraya xaaladeeda sidee noqoto insha Allah gadaal ku ogaanaysiin iyo wixii liga helo marka hada muuqaalka wali jeedidii saaxiibta inay isu duceysiin ilaa inuu caafimaad siiyo sariix kan madax xanuun lama dhigi karo ku dhahay qaliinkii soo maray waxa iga xanuun badan oo ku dhahay madax xanuunkan waa u adkeysi kari marka guriga imaaday hadda abu kara cunti isi diyaari ilmo qadasi ma sha Allah wa kawl wal sana wa hasdaa dad tiktid ilmi cunti cunin marka baasto kari ilmo hoosi anigan u i diyaari ma sha Allah tabarakallah ila khairasiyo maanta xafya an yadi ada xanuusan tahay qof kullu jooga ama kullamaana ya damar bil ma ka fikira ada hatta daawax cunin okay way ilmo meesha daran ku baba aan inkasto maalmahan subaxdii quraacdooda iyo xooda ay siineen laakiin hadda alxamdulillaah waxa imaaday soo quraac qadadii kari ilmihi CC oo xaaladda ha ma sha Allah ilaahay kharasiyo marka waa kan ahay asxaabtiisa maanta rinno isugay waxa uu dhay biyo caag xataa li diyaari bikoos madax xanuunku mar walba wuxuu dhaa biyo badan ee daacadda ku fiicnaana ma halkaas ali u dhameeyaa hadana halka leeto marka alxamdulillaah ilaahay qof oo maanta oo nacaawi ilaahay noo ma waayo waa kanaanu imaan meesha soo guurguurinayo waraaqad isbitaalkan waa kas baaritaankii alxamdulilaah yacnii hadda maanta waxaadhahayo waxaas aliga soo sheegay ma jirto caafimaadkiigu caafimaad qabaa najbigu iska soo fiiriyo xanuun guud ah iska soo fiiriyo
waxaad leedahay xanuunkaas qabtaa ma jirto madax xanuunkaana waa yaabanahay kole ilaahay wax og ilaahay caafimaadkana hayo ilaahay caafimaad ay siiyo idinkana ii soo duceeya waraaqadii uu dhiibay inaa wax walba normaal yihiin marka waa kaasee biyo ii furaayaa masha allah waaba iska farxa ana haddan dhib ka jira waxay tahay haddaa uu kar ag fadhiyo oo maxaa la dhahaa waa isku qosilaa wuxuu dhaa mowi ii aamina yacni haddaa dhowo xanuunka meesha ugu dambeeya inoo ihaaya laga yaaba laakiin wuxuu ii sameynaya haddaa arko isku qosilaa ma ogi dadkan wuxuu ku dhahayn haddoo qof xanuunsan yahay ma qosilaayo qof xanuunsan ma qosilaa luu dhahaa anigana walaahi waa xanuunsan xanuunsan haddana iska qosilaa ma ogi waa kasada baasto ii soo wada bal maxaa iga qosol siinaya walaalay caadiska dhigoo dhaa baaritaankana waxaa luu dhaha fiicanta adana xanuunaa sheeganayse waanu qosolasaay maxaa kaa qaldan war ma ogiyaadhaada ma aqaano isanoo qosoli la is arkaa waa kaas baasta afki liigilloy waa lii suureyn waya anayna qosol afki iskiyaa ii qabto baasto waxaa arki jir farkeetiga dee ku duuban tahay ase macal iidoo dhedheer oo gacantii uu sii saaraya waxaa la qosolay marka waa kas dee sacabkan uu ibsii wadaa gacantii igu sii qaaday anigana qosol yaay celinaya dee markaas wuxuu dhaha waxma kuu sheegaa cuntadaada cunaalii dhahay wax kaa khaldan ma jirta marka waa kas asxaabteeda iisoo duceeya muuqaalkan like noo saara aadana maasantiin.